بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ولا ليك خالق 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 أيكو حلو يوتيوب قناة فيسبوك أي قفل بفيديو أنا قارو لما أنت كل جنيد الكين ولا ليك وحنيك سوري وين اسم راجع دالة يوتيوب قناة دالة فيسبوك أنت بقى ولا شيء ده ولا الكي يسوم عليه هذي تعمل كوكو هو الرئيسي يا ذرك فيديو سكين مقالدا يولي برام شدنا وحكا سنين أنا قناة سبسكرايب قريدو وهذا سلام تنا الله إن شاء الله دي لازم سلام تنا أنا قناة سبسكرايب قريدو بيل كفرت إن شاء الله دي لازم فيديو سكلا قريسو شير قريسو هدي أطلو يتصالح أنت بنوهيسنا إن شاء الله هذي لازم أتكم أنت كنا وريدو صحابي هذي أنا وحماي مدد دير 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 ورنت يعني هذي يلا دير تاي حتى وحان المامي introduction كيرو عن فيديوز كي كهر مري حتى مرر بدنا نقول واه المامي نال كي يوحي واس كده جبان رنتي باني دي شيء ما بالكان أو إن فيلدان أو مايك يوحي لنا ميكروفون كي يوحي لنا حتى واس كلهم تيم يلا كلام كسر قاضي كاميرا ما لا يستكتالي مرك وحي ولا نيها كلام مرك إن رنتي هنا عرين أيام إحنا محلها يقعد اللي سينا إذين ما ضوء إحنا محل فيديو صادقه وأن علشان سكور قادنا مرك إن شاء الله هذي لأن حتى يتك يوحي كده محمد طيب دهنا هدي على إدمو إن السكيتشر سمايو هبي يرادو علشان أسبوعي ويران سدح مر لامر أفر مر شن مر وحي طبعا إن أسلوق أنه وقت حبلي وقت حبل فيديو صديقة أما لايف سو قلع إن شاء الله هذي لأن مو أصحابي كنت عاوي مسي قشرة سنة إن فيديو سمايو لكن إن أرن أي وقص بين سمايو فيديو كان سمايو أو أه إن بروسيس كي جرين كارلوري وحلقة بدلي een isbeddelkaas iyo macnaheeda maxaa la inaan la socodsiyo idinka update kareyna aan go'aan ku gaar runtii een anigu website-ka dawladda ayaa hortay isbeddelkan la soo dhigay waa iga soo dhigay laakiin asxaabtu waxaan islaa way arki doonaan ama macnaheeda maxaa la way iska arki karaan way la socdaan ayaa islaaha intiina badan runtii waa la socotiin waan ogahay een laakiin asxaabta in badan oo kamida waxaan isiri ayaan garwaaqsaday inaysan calshaan social media iyo website-ka dawladda isaas ugu xirnay okay inta aan barnaamijka idin gelin green card loo rig waxyaabaha laga bedelay insha Allah hadii la idmo waxaan soo dhigi doonaa link youtube channel-kii kale ayaan soo dhigi doonaa hoos insha Allah hadii la idmo waxaaba laga yaabaa maalmahan aan maqnaa inaan xaq kale aan ku maqneen oo aadna wariga heenina marka insha Allah hadii la idmo xaqii maada saxaabay channel-ka soo subscribe garee ila arka insha Allah hadii la idmo xaq ayaan live ka soo gali doonaa barnaamijka ku jeexjeexi doonaa insha Allah hadii la idmo xitaa waxaan rajaynayaa inaan interviews qaado ama wareys aan ka qaado dad lawyer ah ama macnaheeda maxaa la hayay in markan ka hadlayno barnaamijka fiisiyasha wadanka Mareykanka barnaamijka badan hadda soo baxay kuwa shaqo iyo macnaheeda maxaa la hayay sida HB1-kii iyo HB2-kii iyo fiisooyin noocaas ayaa ayaantan kacsan oo macnaheeda maxaa la hayay lagu imaanaya marka barnaamijkaas waxaan isku day doonaa dad khibrad u leh oo HR ko kale ka shaqeeya ama human resource ka ama shaqada ay shaqaalaha ka shaqeeya ama lawyer ah oo aqoon dheeraad u leh taa inaan isku day inaan keeno oo aan wareys ka soo qaado insha Allah hadii la idmo marka barnaamijada soo dhan seesan ku dhaafin insha Allah hadii la idmo channel kaas ima hoos yaan ku dhaafi doonaa insha Allah hadii la idmo asxaabey arrinka aan rabo inaan la wadaago ayaa wuxuu yahay in process siyaad ugsoonti wuxuu ahaa waa la apply gareysan jiray green card lorriga hadda midaan apply gareysanay November iyo December tii lasoo dhaafay midaan apply gareysanay November iyo December yaan dhihinay iga raali ahaada October iyo November midaan soo apply gareysanay soo ma resultigin waxaan sugeynaa May taas ayaa soo ma marka waxay ahayd sanad walba wuxuu yahay November iyo October la apply gareystaa May yaa la helaa resultigin la helaa qofkii selected li yiraa DS260 buu xu jiray kadibna wuxuu sameey jiray Soomaa supporting document ayuu soo diri jiray kadib ayaa interview loo qaba jiray kadib ayaa interview laga qaadi jiray oo maraynku imaa jiray sidaas ayaa Soomaa hadda insha Allah hadii la idmo resultiga ayaad sugeysaa resultiga markaad hesho DS260 ayaad buuxi doontaa DS260 markaad buuxiso cidna kuma soo weydiin doonto supporting document wax la yiraahdo supporting document waxa la yiraahdaa dokumentiga lagaaga baahan yahay tusaale oo kale DS260-ga buuxisay waxaad ku buuxisay inaad shahaado haysato inaad shaqeynaysay supporting document waxa la cadeymo cadeymaha dokumentiga aad sheegatay xaasan ahay ayaa tiri certificate-ka laga rabaa carruur ayaan leeyahay ayaa tiri macnaha maxaa leh carruurta dhalashadoodii iyo sugnaantooda ayaa laga rabay waxaas oo inaad dirto ayay ahayd baasaboorkaagii cadeyntiisii inaad dirto ayaa laga rabi jiray soo ma hadda ma jirto waa la joojiyey requirement maaha ma la doonayo laakiin all your supporting documents dokumentiyada caddaynta oo dhan waa inaad interviewga la tagtaa awal sababta sidaas loo sameey jiray waxay ahayd horta mar dhow ayay bilaabeen laba sano iyo wadeenayoona malaynaa mise saddex sano
sababta loo bilaabayna waxay ahayd in wadamo ayaa la baangareeyey dadka interviewga markii inta loo ballamiyo ay markii safaaradda imaadaan la yiraahdo interview laguma hayo ama macnaha maxaa la waa lagu reject gareeyey ayaa markaas markii soo diraan kadibaa wuxuuda hoos la iska dhigi jiray dadkana ugu wanaagsaneed weliba ayadoo macnaha maxaa la haddana weli dadka u sii wanaagsaneed in support documentiga laga sii hormariyo sababta looga sii hormarina waxaa waaye marka support documentiga dirto inta aadan interviewba la gaarinba support documentiga markaa dirto ayay hore kaaga sii fiirinayeen haddaad shuruudihii soo buuxisay kadib interview kuu qabanayeen laakiin hadda adigoon ogeyn calashan support documentigaaga iyo wuxuu in la aqbal doona ayaad meeshii tegaysaa waa dhinaca disadvantageka advantagekan waxaa waaye hadda waxaa degdeg noqonaya oo aan lagugu dhibeynin interviewgii lagu qabanayay ama waraysigii lagu qabanayay adiguna waxaa waaye inaad kadi waxay noqon doontaa insha allah haddii la idmo inaad aada iyo aada ugu dadaasho support documentiga waxay noqonaysaa inaad wax walba sii diyaarsato ayay noqonaysaa wax kasta oo aad diyaarin karto document walba oo aad diyaarin karto inaad sii diyaariso ayay noqonaysaa mii fahmaysaa marka kulley laba side ayay leedahay sideka koowaad waxaa waaye markii calashaan aad DS260 buuxiso waxaa lagu soo weydiinayay oo shuruud u ahayd interviewga in lagu qabto inaad supporting document dirto soo maa marka meeshaaseto waxaa ka jiray gaab yar ama daahitaan yar ayaa ka jiray oo laga yaabo in dib laguu soo celiyo la yihaahdo supporting documentigaaga waxaa ka hadlaysan macnaha calashaa marka disadvantageka dhankeeda laga eego ayaan ka hadlaya marka waqti ayay qaadanaysay isku codceliskaas iyo adigoo su-aal weydiida ayagoo ku yihaha saan maaha ayaa waqti qaadi jirtay soo maa waqtigaas hadda meesha ayuu ka baxay DS260 ayaa diraysaa waxaasaanaystaa ayaad leedahay kadib interviewa lagu qabanayaa maalinta interviewgaaga laakiin waa inaad wixii oo dhan oo originaala weliba waa inaad kiisaa meesha mii fahmaysaa aada iyo aada ayadna ayaadan ugu baahan tahay inaad runtii aada uga shaqayso waxaan dhahay wadamada interviewga markaad ku waraysaan deriska sida kenya oo kale ethoobia oo kale jabuuti oo kale waxaa fiican inaad waxaaga affidavit sii geliso documentigaaga oo dhan inaad caddeymo u samayso oo aad macnaha lawyer intaad u tagto oo waraaq kuu qoro yiraad isagaa iskale waxaan iyadaa iskale waxaan saasaa kuu fiican ayaan idin yiri insha allahu haddii ilaahdmana qofkii lawyerka ahaa oo kenya aan idiin sheego runtii waa igu soo celi waaye emailka iguma soo soo celin laakiin si kasta oo aan u raadi karo waan u raadi doonaa insha allah haddii ilaahdmo waan kugu maqanaa saxaabi okay xitaa dad kale ayaan u diri doonaa oo nairobi joog insha allah haddii ilaahdmo dhihi doonaa soo fiiriya okay marka maxaan rabin inaan la socodsiiyo in isbeddel lagu sameeyo process-kii oo ah supporting documentigii meeshii markii hore oo shuruudda u ahaa interview in lagu qabta waxaa shuruud u ahayd inaad barnaamijka ama macnaha maxaa laahay supporting documentiga soo dhammaystirto hadda kaas waa laga horreeyaa oo interviewga ayaa ka horreeya process-kii laba steebo yar ayaa lais garamariyey DS260 ayaa dirtay supporting documentiga ayaad ka daba diraysay hadda DS260 ayaa diraysaa interviewga ayaa lagu qabanayaa mii fahmaysaa marka waa laga booday supporting documentigii supporting documentigiisa waa inaad geysaa maalinta interviewga waa ifahant soo ma laakiin awal waxay ahayd DS260 supporting documentiga aad ku dartid kadib ayaa interviewga lagu qabanayaa markaad calshaan la dhiilgarayso ku dhahaan kan waxbaa ka maqan kan waxbaa ka maqan waxaan soo dhammaystir markay ku dhahaan kadib ayaad calshaan interview lagu qabanaya laakiin hadda hormaarig waay laba faa'iido hal faa'iido aan dhahay ayay leedahay ayaan ku dhahay in support documentiga lagu weydiiyo oo ah in wixii oo dhan lagaa saxaay waxeebelaa kaa maqan soo dir waxeebelaa ka maqan soo dir sidoo kale waxay ahayd waxaa jiray one disadvantage ayaa jiray oo ah calshaan wixii inta la iska daba noqonayaba in interviewgii iyo macnaha maxaa laa wixii oo dhan iyo process-kii ka dhan uu ku seegi karo xitaa oo calshaan xilligii aad la rabay inaad baxdo aadan bixin marka labadaas arrin oo isgarab taalla ayaa jirtay laakiin hadda waxay ka takhluseen kii ahaa waqtigii iyo gaabkii meesha laga saaray marka saxaabeen intaas ayaan rabaynaa in la socodsiiyo waxaa soo dhigtay laanta socdaalka soo dhigtay insha allah haddii ilaahd mahadmaamnina channelkan soo subscribe gareedaan videoska waan iska soo daba wadi doonaa insha allah haddii ilaahdma hawshana waa wadi doonaa isla socod wanaagsan saxaabay kheyr baa dhaafay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh